halkee ayay ku taala goobta rasmiga ah ee dawladda Itoobiya ay ku yeelan doonto fariisinka military ee ay Soomaaliland ka kireysay Sayla iyo lugahay oo ka kala tirsan gobolada Selil iyo Awdal ayaa si weyn farta loogu mudayay hase yeeshee Soomaaliland ma sheegin marnaba goobta rasmiga ah ee uu ku yaalo saldhiga military ee ay dawladda Soomaaliland ka kireysay wadanka Itoobiya balse ila wareediyo hoose ayaa sheegaya in lagu wareejiyay bagcadii ay Soomaaliland ka digi lahaayeen ciidamada badda ee wadanka Itoobiya warbaahinta xuquuqaha loo dabagal iyo baaris sameysay ayaa soo ogaatay halka uu ku yaalo saldhiga military ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay heshiiska ku galeen waxana aynu daboolka kaga rogeynaa warbixinteenan koodi bishii koobaad 2024 heshiiskii ayaa di sababa ku wada galeen Abi Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ahaa mid aqoonsi iyo lagu kala bedelanayo 20 kilometir oo ka mid ah badda Soomaaliland kaasi oo laga kireynayo dawladda Itoobiya hase ahaatee majar habaabin diblomaasiyadeed oo ay sameeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Abi Axmed ayaa waxa ay sheegeen in xeebta laga siiyay fariisinka military uu ku yaalo lugaya oo aan Itoobiya sidaasi uga fogeyn iyaga oo ka samaysan doona halkaasi dekeed isticmaali doonaan 20 kilometir oo xeebta Soomaaliland ah Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee Ra'iisul Wasaare Abi Axmed ayaana xogtan faafiyay iyadoo ay dawladda Soomaaliyana kacdoono dhicisoobay ka abaabushay gobolka Awdal iyo sida oo kale Selil kuwaasi oo ay doonaysay in looga hor yimaado heshiiska ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya hase yeeshee arrintaasi ayaa ahayd majar habaabin diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo ay isla ogaayeen Soomaaliland iyo Itoobiya sida ila wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaha loo xaqiijiyeen mana ay shaacin halkii ay ku heshiiyeen in laga bixiyo 20 kilometir xeebta Soomaaliland ku yaalla labada dowladood ilaa iyo hadda hase yeeshee baaris iyo dabagal warbaahinta xuquuqaha ay sameysay ayaa waxa ay ku soo ogaatay inaanay lugahay iyo Sayla midna ahayn labada gobol ee galbeedka Soomaaliland iska xiga aanu midnaba ku ool fariisinka military ee dawladda Itoobiya ee dhinaca badda Soomaaliland ayaana labadan gobol waxa ay uga bedeshay dhowr arrimood inkastoo ay Itoobiya jecleysanaysay inay hesho dekedda Sayla hase ahaatee markii heshiiska la gelayay ayaa la isla soo qaaday caqabadaha labada wadan ka hor iman kara iyo talaabooyinka ay dawladda Soomaaliya qaadi karto oo la iska sii ogaa waxana sababaha fariisinkan military looga kireyn waayay Awdal iyo Selil koow ka ah in ay fududahay kacdoon inay ka samayso dawladda Soomaaliya gobolada darafyada ee Soomaaliland iyadoo ay jiraan dad tiradoodu yar tahay oo qurbaha iyo gudaha ku kala sugan kuwaasi oo doonaya in Soomaaliland ay gacanteeda ka baxaan goboladaasi iyadoo sababaha laga duulayo ayaana siyaasad ahaan laga bedelay fariisinka military ee laga kireynayo dawladda Itoobiya ee xeebta ku yaalla waxana saldhigaasi laga bixiyay sida ila wareediyo lagu kalsoon yahay warbaahinta xuquuqaha loo xaqiijiyeen marsada caalamiga ah ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Berbera Soomaaliland ayaana Itoobiya sababo badan halkani ugu doortay oo ay koob ka tahay inay isticmaasho dekedda ballaarinta lagu sameeyay sanadihii ugu dambeysayna ay Soomaaliland ku soo tabcaysay wadada koridoorka ayaa iyaduna waqti badan la geliyay taasi oo ay Soomaaliland ugu talagelisay si ay u isticmaalaan wadamada Afrikaanka ah oo ay Itoobiya koob ka tahay waxana ay u muuqataa Soomaaliland inay laba shimbirood dhagax ku wada dishay oo ay heshay aqoonsi caalamiya sida oo kalena ganacsiga iyo wax soo saarkeeduna uu kor noqonayo heshiiska dawladda Itoobiya ay la gashay ayaana waxa ku jira inay 80% isticmaasho dekedda Berbera oo ay wixii ay ka dhoofinayso iyo waxay la soo degaysoba u adeegsato meelaha laga tamariyo sida oo kalena tacabku uu ka muuqdo ayuuna ka mid yahay kobaca dhaqaaluhu isafgaradka dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhex maray oo wadanka Soomaaliya uu si weyn uga carooday ayaa hadda waxa lagu gudo jiraa sidii uu u fuli lahaa iyadoo dawladda Itoobiyana wacad ku martay marnaba inaanay dib uga laabanaynin heshiiska ganacsi iyo iskaashi ee ay Soomaaliland la yeelatay